الله هون حريستي وحا مقالة هرقيسة كو غريوتي فنانا دا عانكا اسما سبانا تاسو ساعده يقودن بيسيرا صودا في سوريدي دو برها برشادة اي قبسدان اي تعسيدة الله صود ريا اسما سبان ايا لغو شاقي ان اي سدل دشي سدو كلنا ايدو اي سدشي سدا اي شاقين دادكا قار كدي مركي يقورجي دا لغو تغي وحانا قبي هاب ارنتا سوي هايد مد اهد اللوغة ارقا قهاي السلام عليكم صباح ونكسن مالي ونكسن رمانا صحابت ميل وربقدون كتوبتين السونا قد بوحي سلاوة انا قولي لكي محن بسكوت هلقا توسو نوغلا سعطانو اتشانل كيلا محن بسكوت افشا دي ادنو قوع سبت او اي تمر قوو ريسون صواب بوقتي وعان سي حشمان تكاعد وصان احنا سبسكرايب نو سارتي فيديو قول لايك سار وحي فكرة دادانا وكوب عن تيكنو قوري بس عارتو ردا كم متين اللي سيجوغو لايك تنا عيسيك سي وفري دي ادو مرسن تيكون سو دو هذا اتشانل كيلا فيديو ناكسين دمان اسحابت ميل والبو ادونك جوكتين اسي سونا قد دمبو حيسر فيديو لايك سارة دان نقو حسوب تايب فضلا لايك تهكي اللوبين ورا دك دك اواي او حد در تان صوغ علي سوشيال ميديا فنانة در ريس ومال اللان فنانة عان عان علي اسما سبن الله او نحري سوال قور نبيتكم قيريوتي مقالة دهر قيسة ايه سومال اللان قيري دي دورت ارت صبر ايمان الله كسي قوش كي قراودي ايه ركين تاكلمتي ايضا وحالا ان شاء الله قبر قد الله واسع كتاب كذا ميدك تعلق السي فنانة لكن غير ذي غير أد وحنا وبضع أهد وايدين سيدين دونا أيضا أيا جعنت هذا سكود الدشالير إنا لله وإنا إليه راجعون كدي مركا حنو سنة mental illness depression إيه وحوا كل عالير مركا أسمى السبن أيضا جعنت هذا سكود الدشي سبب أيين أهد إلى ربي ورحمانه إلى وقفكين غير ذي نقول من إله قعنتين إيقا عن بني آدم بانو السبب إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إله ونحرستو هدرتان لسوق لي كلي وحكو سوكردن وإذي سوقد بن دوناي وإسكا حنوسانيد مسكحيا حوغها وقتها ماشي كل ما هذا وحوال برتوا السبب وحوال بوا السبب هل مدو قادة أنا إذن لهاي وحوال بوا السبب أما قفا كدلو أما ذيك إسدل أما حبادا قول عدو أما جاري كل الرقمدو أما ذو هردا نفتكا بعد السبب ووقت قاقا دو لما ذو مدى في ست لكن إلهو قعنتين هنو السبب إيقا عم بين آدم إنا أنا قلينا قا عم بين آدم وحكو دلنو إلهو ربي قعنتين وحكو دلنو إلهو أنا قلنا هنو السبب بين آدم كلا عندنو إنا لله وإنا إلي راجعون فاستغى إزدلي ولا ويحنو بضنته الله ونحرسته كل نفس دائقة الموت فنانة دوحي أهد لغي جعليه سومالي لان سومالي دولان لغي جعليه أو كتر سنة حد ديها جيس فنانين توقعد عد إريها رجيسة فنانين توقعد عد الله هون حريستي وحا مقالة هرقيسة كوكو غريوتي فنانا دا عانكا اسما سبانا تاس وصاعده يقودن بيسيرا صودا في سوريدي دو برها برشادة اي قبسدان اي تعسيدة الله صود ريا اسما سبان ايا لغو شاقي ان اي سدل دشي سدو كلنا ايدو اي سدشي سدا اي شاقين دادكا قار كدي مركي يقورجي دا لغو تغي وحانا قبي هاب ارنتا سوي هايد مد اهد اللوغة ارقا قهاي فنانا دا اسما سبان ايا كان بدا هيد فنانين تارير هرقيسة كو دا اوقع عانسان wadooyinkii ugu dambeeyay la soo dhaafay fanaanada asma saban waxay ka mid ahayd fanaaniinta markaasii heesaha kala gadisanay jacayl soo deysa allah uu naxariistay fanaanada asma saban geerideeda ayaa noqotay mid aad u xanuun badan taas oo asxaabteeda taageerayaashida iyo guudaan bahda fanka soomaaliyeed ay hayeen ku tacsi tiraanya leh ay u soo direen ehladeeda iyo qaraabadeeda waxaana gabi ahaanba bulshada soomaaliyeed ay hayeen kuwa ay alla uga bariyeen in naxariistii jana uu ka waraabiyo asma saban ayaa ka mid ahayd fanaaniinta ku nool magaalada hargeysa muddooyinkii ugu dambeeyay ee la soo dhaafana uu ahaa halkaasii hoygeeda waxaase ugu dambeyn fanaanada asma saban ay hadda noqotay mid ku geeriyootay magaalada hargeysa taas oo warar isqaafsan oo kasoo baxay geerideedu ay hayeen kuwa qaar ay sheegeen inay iyadu istishay halka kuwa kalena ay ku tilmaameen in fanaanada ay u geeriyootay xanuuno kala gedisan si kastaba ahaatee waxa maalmaha soo socda la filayaa in magaalada Hargeysa fanaanada lagu aaso sidoo kalena bulshada kala gedisan ee reer Hargeysa iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedna ay yihiin kuwa tacsi tiraanya leh u soo diraya fanaanada ehelkeeda qaraabadeeda iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo ehelka ay ka baxday Allah uu naxariistay fanaanada caanka ah Isma Saban waxay ka mid ahayd fanaaniinta dhalinyarada ah ee reer Hargeysa kuwaas oo muddo ay fanka ku jirtay arintani ayaa noqonaysa runtii wax murugo badan oo ku cimri qaadasho ah maadaama fanaaniin Soomaaliyeed oo hadda xay ah oo fanka ku jira ay jiraan taasina ay fariin u tahay in geerida la ogsoonaado maadaama qof kasta saacadiisa ay soo dhamaanayso loona baahan yahay in qof walba oo markaasi ku jira fanka uu isaga baxo
sidii ay horaba uga baxeen fanaaniinta caanka ah ee kale ah maxamed siciidi b k iyo cabdihani taas oo goor horeba ay iyagu ay sheegeen in fanku iyo wax xun aanay ku sii jiri karin. Si kastaba haatee, bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan fanaaniintu waa kuwo markasta taageero kala gedisan ka hela bulshada Soomaaliyeed, hase haatee geerida naxdinta badan ee fanaanada caanka ahayd ee Asma ku timid ay ahayd mid runtii murugo badan, taas oo saacadihii ugu dambeysay la soo dhaafay dadka Soomaaliyeed ay si weyn u hadalhayeen kana murugoodeen, maadaama geeridaas ay ahayd mid naxdin badan oo degdeg ahayd. waxaana bulshada Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwa ay u baryayeen allana ay uga baryeen in naxariistii janna uu ka waraabiyo ehelkeeda iyo qaraabadeedii ay ka baxdana uu samri iyo iimaan ka siiyo. fanaanada Asma Sabanna waxa ay asxaab dhow ahaayeen fanaaniin reer Hargeysa ah, kuwaas oo inta badan baraha bulshada ay kasoo wada muuqan jireen, waxaana iyagu ay noqdeen kuwo waqti xaadirkan aad uga murugaysan, sidoo kalena tiiraayada iyo tacsida iyo geeridaba la qaybsanaya ehelka, qaraabada iyo asxaabta, taasoo ah runtii wax aad u murugo badan maanta maadaama ay naga hooseyso. walaashiin allah u naxariisto Asma Saban oo bulshadu ay la doonayo in ay u ducayso allana uu ka waraabiyo naxariistii janno. waxa caawa magaalada Hargeysa ku dhintay walaashay Asma Saban, waxaan leeyahay walaal allah ku naxariisto, anaanaha waa qaar badan naxariisto, hooygaagii xaq ahaada qabatay ilaa ku naxariiso eheladii iyo qaraabadii ay ka baxday iyo asxaabteedii fanka. waxaan leeyahay samir iyo iimaan isoo duceeya asxaabay ifku waa ayaamee allah naxariistay. waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyootay fanaanada caanka ah ee Asma Sabana, taas oo saacadihii ugu dambeysay la soo dhaafay sawiradeedu baraha bulshada ay qabsadeen iyo tacsida la soo diraya. Asma Saban ayaa lagu sheegay in ay isdaldashay, sidoo kalena iyadu ay isdishay sida ay sheegeen dadka qaar kadib markii gurigeeda lagu tagay, waxaana gabi ahaanba arrintaas ay ahayd mid aad looga argagaxay. fanaanada Asma Saban ayaa ka mid ahayd fanaaniinta reer Hargeysa kuwooda ugu caansan muddooyinkii ugu dambeysay la soo dhaafay. fanaanada Asma Saban waxay ka mid ahayd fanaaniinta markaasi heesaha kala gedisan ee jacayl soo deysa. allahu naxariistay, fanaanada Asma Saban geerideeda ayaa noqotay mid aad u xanuun badan, taas oo asxaabteeda, taageerayaasheeda iyo guudaan bahda fanka Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwa tacsi tiraanya leh ay u soo direen eheladeeda iyo qaraabadeeda, waxaana gabi ahaanba bulshada Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwa ay alla uga baryeen in naxariistii janna uu ka waraabiyo. Asma Saban ayaa ka mid ahayd fanaaniinta ku nool magaalada Hargeysa muddooyinkii ugu dambeysay ee la soo dhaafana uu ahaa halkaasi hoygeeda. waxaase ugu dambeyn fanaanada Asma Saban ay hadda noqotay mid ku geeriyootay magaalada Hargeysa, taas oo warar isqhaafsan oo kasoo baxaya geerideedu ay ahaayeen kuwa qaar ay sheegeen inay iyadu isdishay, halka kuwa kalena ay ku tilmaameen in fanaanada ay u geeriyootay xanuuno kala gedisan. si kastaba haatee, waxaa maalmaha soo socda la filayaa in magaalada Hargeysa fanaanada lagu aaso, sidoo kalena bulshada kala gedisan ee reer Hargeysa iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedna ay yihiin kuwa tacsi tiraanya leh u soo diraya fanaanada ehelkeeda, qaraabadeeda iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo ehelka ay ka baxday. allah unaxariistay, fanaanada caanka ah Asma Saban waxay ka mid ahayd fanaaniinta dhallinyarada ah ee reer Hargeysa, kuwaasoo muddo ay fanka ku jirtay. arrintani ayaa noqonaysa runtii wax murugo badan oo ku cimri qaadasho ah, maadaama fanaaniin Soomaaliyeed oo hadda xay ah oo fanka ku jira ay jiraan, taasina ay fariin u tahay in geerida la ogsoonaado, maadaama qof kasta saacadiisa ay soo dhammaanayso, loona baahan yahay in qof walba oo markaasi ku jira fanka uu isaga baxo, sidii ay horaba uga baxeen fanaaniinta caanka ah ee kale ah maxamed siciidi b k iyo cabdihani, taas oo goor horeba ay iyagu ay sheegeen in fanku iyo wax xun aanay ku sii jiri karin. si kastaba haatee, bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan fanaaniintu waa kuwo markasta taageero kala gedisan ka hela bulshada Soomaaliyeed, hase haatee geerida naxdinta badan ee fanaanada caanka ahayd ee Asma ku timid ay ahayd mid runtii murugo badan, taas oo saacadihii ugu dambeysay la soo dhaafay dadka Soomaaliyeed ay si weyn u hadalhayeen kana murugoodeen, maadaama geeridaas ay ahayd mid naxdin badan oo degdeg ahayd. waxaana bulshada Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwa ay u baryayeen allana ay uga baryeen in naxariistii janna uu ka waraabiyo ehelkeeda iyo qaraabadeedii ay ka baxdana uu samri iyo iimaan ka siiyo. fanaanada Asma Sabana waxa ay asxaab dhow ahaayeen fanaaniin reer Hargeysa ah,
kuwaas oo inta badan baraha bulshada ay kasoo wada muuqan jireen waxaana iyagu ay noqdeen kuwa waqti xaadirkan aad uga murugaysan sidoo kale tiirayada iyo tacsida iyo geeridaba la qaybsanaya ehelka qaraabada iyo asxaabta taasoo ah runtii wax aad u murugo badan maanta maadaama ay naga hooseyso walaashiin allah u naxariisto asmo saban oo bulshadu ay la doonayo in ay u ducayso allana uu ka waraabiyo naxariistii janno